ciidamadan oo ku qalabaysan hubka tiknikada iyo qoryaha fudud kana soo goostay Puntland ayaa ku soo biiray ciidamada Somaliland waxaana soo dhaweeyay taliska qaybta toddobaad ee ciidamada Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Sool waxaana ka warbixiyay sababaha ciidankaasi u soo goostay saraakiisha ciidamadaasi watay anagoo ka nimi shalay galab godqabo aanu ka nimi waa soo wareegnay intaana waxaanu aad iyo aad baanu isu seef garaynayno aad u taxadiraynay meeshana anagu waxaan leenahay dadka jooga waa la qalday ha ka waantoomeen wixii loo sheegay waxa propaganda ahayd wax yaalaan meesha ma jiraan dantayada iyo dadkayga aan soo aadnay waxa weeye meesha waxba ma yaalaan markii dambena siyaasadii laga timayay Puntland iyo waxba loo leeyahay markaan yaan tagnay waan ogaanay inay meesha waxba ka jirin sida darteed waa iskaga nimcaanu markaan aragnay meesha inay ka tahay gaashaan la dhaxay Ibrahim Ashkar Bandulaha qaybta toddobaad ayaa dhankiisa ka soo dhaweeyay ciidamadaasi gudoomiye ciidankani wuxuu ka soo baxay tuulada la yiraahdo Godqaboobe ciidanka aaga hore soo fadhiya ee Puntland buu ahaa ee dagaalka loo diyaar gareeyay ciidan beeleedada dhulbahantee la khalday buu ka mid ahaa halkaas muddo badan dayac ugu oodnaa markay damceen inay ka soo baxaan wada ay ka baxaanba waa loo diiday waxay mareen hawd boocamay ka baxeen hawd bay ka soo wareegeen iyagoo inta cararayo oo meel ay ka baxaan la ciidankaas oo aad indhihiina ku aragtaan diifta iyo dayaca ka muuqda oo dad ku danaysanayay oo muddo badan halka ku dayacnaa baanu hadda idinku soo dhaweynaynaa in aad iyo aad baan u salaamaynaa una soo dhaweynaynaa walaalaha iyaga lagu soo biiray ee sharafta leh ee karaamada leh ee maanta noo yimiday konton askari oo socdo oo teknikadoodii wata ayaan la hela aad iyo aad baad ka mahad celeynaa ku soo dhawaada dalkiini hooyo ku soo dhawaada dadkiini oo ay sugayay oo inii oomana oo dalkiini ah aad iyo aad baad soo dhaweynaynaa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carbi Gargaar ayaa ku dheeraaday in ciidamadaasi uu soo dhaweynayo isla markaana ay heli doonaan xuquuqdooda ciidanimo awoodii biyooleedinaysa ma jirtay maanta ugu wacanti wada halkaas iyaga xoolal ma yaxoonaya dadka dib dib u geysaneen intii hore ku filan wax dambe dadka hayeen iyaga inta wax ugu dari maayo idinka dalkiini bay idin baahan oo dadkiini bay idin baahan oo gobolka idin baahan oo maamulka gobolka idin baahan ciidanka idin soo dhaweeyay baa idin baahan ma markii horeysay ciidamada ka soo goostay Puntland ay ku soo biiraan ciidamada Somaliland Cabdiraxmaan Cali Ducaale Home Cable TV Laas Caanood